assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu asxaabta ku xiran janaalkayga aad iyo aad uma mahadsantihiin soo dhawaada mar kale waa idinka mahadcelinayaa daawashada iyo kommentiyada aad ka soo dhiibataan janaalkayga warbixinadan maanta idihaya waxaa ka mid a wasaaradda maaliyadda iyo hay-adda irs waxay ku howlan yihiin weli inay dadka maraykanka ay u soo diraan lacagtii $600 ahayd oo madaxweynaha uu saxeexay 7-20kii bishan lacagtaas way bilaabatay dadka qaar waa arkay kommentiyada igu soo qoray inay lacagtii ay soo gaartay lacagta marka ay bangigaada ay lagu soo diro 2 maalmood ayay qaadataa inay accountigaada ay si toosa usoo gasho sidaa darteed dadka way soo kala horeeyaan oo dadka hal mar looma soo wada dirayo guud ahaan marka dadku halkaasi ayay lacagtooda ay ku heli doonaan dadka jeegaga loo soo dirayna waa la bilaabay inkastoo jeegaga iyaga nafsad ahaantooda aan hal mar lasoo wada diraynin kuwa mar ayaa lasoo dirayaa arbacadii shalay ahayd ayaa la bilaabay in jeegagaasi lasoo diro dadka qaar lacagtooda olredi waa ay heleen oo akoontiyadooda way usoo gashay laakiin waxaa jira dadka ay wax ka qaldan yihiin marka la eego ama guuray oo adreska bedeshay waxay geli karaan websiteka irst ay leedahay irs.gov halkaasi ayayna informationkooda ay ku buuxin karaan sidoo kale waxaa jira telefoon ay leedahay waaxda irsta telefoonkaasi ayaan idin siinaya oo 1-800-919-9835 amaba waa 1-800-919-9835 nambarkaas inta badan xiliyada subaxdiiya ayaa la wacaa irsta qof ayaa ka jawaabaya islamarkaana halkaasi wixii cabasha aad qabta aad u gudbin kartaa iyo wixii haddii adres aad iska saxayso iyo haddii kale inta badan xilliga subaxdiiya ayay wanaagsan tahay in la waco inkastoo mararka qaar ay waqti qaadato inaad qof la hadasho haddana haddii aad ku celceliso waxaa laga yaabaa marka dambe ugu dambeyntii inaad hesho qof kula hadlo islamarkaana cabashada aad qabto aad u gudbiso marka intaas ayaan ka gudbayaa lacagta lacagtii $2,000 ahayd oo kongareska amaba sanadka ay maalmahanba ay ka doodanyeen mitch mcconnell ayaa haddana maanta mar kale is-hortaagay in lacagtaasi ay cod u qaadaan xubnaha aqalka sanadka mitch mcconnell ayaa waxa uu yidhi lacagtan waxa ay gelaysaa yidhi gacmaha qoysas lacag aada u badan shaqaysta amaba lacag haysto sidaa darteed waa uu ka soo horjeestay mar kale in lacagtaasi $2,000 uu cod u qaado aqalka sanadka jack shumer oo isagu hoggaamiya oo ah guddoomiyaha aqlabiyadda yar ee kongareska amaba senatka ayaa waxa uu mar kale soo hordhigay lacagtaasi $2,000 in cod loo qaado iyadoo xubno kalena ay weheliyeen xubno republicana ayaa sidoo kale ka mid a lincy gram waxa uu yidhi maadaama uu senatka maanta fasaxiisa aaday dibna usoo laabanayo 3 January waxaa fiican ayuu yihi mitch mcconnell in sharciyada horyaala senatka ayn kulligood loo wada codeeyo islamarkaana si uu senatka amaba kongareska 17 uu dib usoo laabto isagoo aan wax sharciya aysan hor oolin laakiin mitch mcconnell waa uu ku gacan seeray waxaana sanadka uu dib usoo laaban doonaa 3 bisha maalintaasi galabteeda ayuu dib usoo laaban doonaa sanadka maadaama sanadkan waqtigiisa uu dhammaaday haddana sanadka cusub fasaxiisii ay aadeen mitch mcconnell marka waxaa la leeyahay kasoohorjeesashada uu kasoo horjeestay lacagtaasi $2,000 inuu cod u qaado sanadka isagu toddobaadkan wuxuu shaqaystay $3,300 xubnaha aqalka sanadka toddobaad kasta waxa ay dowladdu ay siisaa lacag dhan $3,300 marka isagu intaas ayuu shaqaystay wuxuuna kasoo horjeestay $2,000 oo ah lacagta $600 in la kordhiyo oo $2,000 la gaarsiiyo oo dadka maraykanka la siiyo waxauna leeyahay lacagtaasi waxay gelaysaa $2,000 gacanta dad maraykana oo lacag haysto marka yaa badan marka dadka lacagta haysto iyo dadka aan lacagta haysan waqtigan marka la eego dadka maraykanka marka mitch mcconnell arintaasi mar kale waa uu kasoo horjeestay islamarkaana waa uu diiday in lacagtaasi $2,000 ay cod u qaadaan aqalka sanadka haddii sanadku ay cod u qaadi lahaayeen waxaa meesha ka bixi lahayd in waxaa caddaan lahayd inay u codeyn lahaayeen iyadoo hadda laga warsugayo doorashada ku celiska ah ee 2 senator ee georgia ka dhacaysa maalinta talaadada ee soo socota oo ay ku tartamayaan 2 musharax oo dimuqraadi iyo 2 republicana haddii dimuqraadiyiintu 2 senatka ay helaan iyaga ayaa la wareegaya aqlabiyadda aqalka sanadka waxaana fududaanaysa in shuruucda ay doonayaan ay si fudud ay ku meelmariyaan sababta mitch mcconnell hadda uu u diidan yahay waxay tahay in cod la qaado isaga ayaa ah guddoomiyaha aqlabiyadda aqalka sanadka marka cod uusan raalli ka ahayn lama soo hordhigi karo aqalka sanadka hadda inka badan 2 milyan oo qof ayaa codeysay 2 musharax ayaana la filaya 4 musharax oo 2 republicana iyo 2 dimuqraadiya in midkood ay soo baxaan marka dimuqraadiyiintu waxay ku dadaalayaan inay helaan 2 senatka ah si ay ula wareegaan aqlabiyadda aqalka sanadka
David Burdu oo ah nin Republican isla markaana kamid musharaxiinta tartamaya ayaa hadda waxa la leeyahay karantiil ayuu galay kadib markii uu u dhawaaday qof kamid ololihiisa doorashada ku jira oo cudurka laga helay ayuu u dhawaaday. Hadda isagii xaaskiisa maanta ayaa cudurka laga baaray lagama helin, laakiin waxaa la yiri karantiil ayuu galay isagoo raacaya talooyinka ay soo jeedisay hay-adda CDC-da isla markaana karantiil ayuu hadda ku jiraa. Waxaana uu qoraal uu soo saaray oo bartiisa Twitter-ka uu soo dhigay oo ku sheegay in karantiil uu garayay maadaama uu xiriir dhow la sameeyey qof cudurka laga helay isla markaana kamid ahaa xubnaha waday ololihiisa doorashada. Madaxweyne Donald Trump oo isaguna maalmahan fasaxiisa ku qaadanaya gobolka Florida halkaas uu golof ku ciyaaraya ayaa si degdeg ugu soo laabtay maanta caasimadda Washington iyo aqalka cad si uu u dardargeliyo ololaha uu ku doonayo in Kongareesku ay isu hortaagaan in la tiriyo codadka electoral vote-ka marka la horkeeno 3 ama 6 bisha January aan iraada ee soo socota, iyadoo madaxweyne Donald Trump hadda xubnaha Republicanka uu ku cadaadinayo ee labada aqal ku jira aqalka hoose iyo aqalka sareba inay ishortaagaan in la tiriyo codadka electoral vote-ka oon ognahay in 306 uu Joe Biden helay, madaxweyne Trumpna uu helay 232. Xubnaha ilaa hadda sheegay inay kasoo horjeesan doonaan waxaa ka mid ah senatorka laga soo doortay gobolka Missouri Josh Hawley oo isagu sheegay in uu ka hor imaan doono in la tiriyo codadkaasi 6 January marka la horkeeno Kongareeska, iyadoo hadda qaar ka mid ah xubnahan ay sheegayaan in la iyo 104 ka mid ah xubnaha Republicanka ay ku jira aqalka hoose ay iyaguna isku dayayaan in ay ka hor imaadaan in la tiriyo codadka electoral vote-ka marka Kongareeska la horkeeno. Laakiin senatorka kale ee la yiraahdo Ben Sass ayaa isaguna waxa uu sheegay inuusan ka qayb qaadan doonin ololaha la doonayo in la isku hortaago. Waa nin Republican, waxa uu yiri ma ku beeri doono ololaha la doonayo in la isku hortaago in la tiriyo codadka electoral vote-ka marka Kongareeska la horkeeno 6 bisha. Marka waxaa muuqatay in qaar ka mid ah xubnaha Republicanka ay madaxweyne Donald Trump ay la safeeyeen isla markaana ay doonayaan in ay ka hor yimaadaan marka codadkaasi electoral vote-ka la horkeeno Kongareeska 6 bisha soo socota. Waana arki doonaa sidoo kale waxa kasoo koray madaxweyne Donald Trump markii uu maanta dib ugu soo laabtay aqalka cadna waxa uu soo saaray muuqaal uu video ah uu kaga hadlayo in arrimo badan oo ay ka mid yihiin tallaalka cudurka coronaviruska uu sheegay in inta badan sameynta tallaalku ay 10 sano qaadato, laakiin 9 bilood ayaan ku soo saarnay. Inta badan saynis yahanaduna waxay lahaayeen suuragal maahan, laakiin suuragal ayaan ka dhignay. Haddana guud ahaan waddanka ayuu tallaalku ka socdaa innagoo weliba caalamka gaarsiinayna. Isagoo ka hadlay arrimaha dhaqaalaha iyo shaqalaanta uu sheegay in heerka shaqalaantu sidoo kale hoos u sii dhacayso, madaxweynaha ayaa wuxuu ugu talagalay muuqaalkiisan maadaama sanadka cusub uu caawo dhalanayo. Arrimaha cudurka coronaviruska iyo tallaalka haddii aan eegaba, sidoo kale tallaalku waxa la leeyahay waxa uu ku socdaa gaabis sidii la filayay. Waxaa la filayay in dhammaadka bishan December 20 milyan oo qof la tallaalo, laakiin hadda 2.8 milyan ayaa la tallaalay, waxaana uu gaabis ku yahay guud ahaan gobollada, iyadoo 20% la leeyahay gobollada New York, Utah iyo Oregon ayaa hadda tallaalkii ay haysteen ay isticmaalaan. Waxaana muuqanaysa in tallaalka sidii la filayay si ka gaabisa uu hadda ku soconayo. Dhimashadu weli waddanka waa isareysaa, shalay oo keliya in ka badan 3763 qof ayuu cudurku ku dilay waddanka. Hay-adda CDC-du hadda waxay saadaalinaysaa in 82,000 oo qof ay dhiman karaan 3 toddobaad ee soo socota. Waa marka la gaaro ay yiraahdeen ilaa 23-ka bisha January sanadka 2022, intaasoo qof ayaa cudurka hadda u dhiman karta. Waxaa muuqanaysa sidoo kale in kiisaska waddanka laga helayo marka le cirka isku sii shareerayaan, iyadoo hadda 29 milyan ay kiisaska qarku saaran yihiin oo 19 milyan iyo 900,000 ay hadda kor u dhaafeen. Dhimashada 344,000 ayaa hadda kor u sii dhaafaysaa, iyadoo sidoo kale dadka isbitaalada cudurka loo dhigayna isbitaalka hadda u jiifana ay sidoo kale kor u dhaafayaan. In ka badan 225,000 ay marayaan dadka isbitaalada hadda cudurku jiifa. Dr. Anthony Fauci waxa uu leeyahay noloshu waxay caadi ku soo laaban kartaa bartamaha sanadkan 2022, waa sanadka dhalanaya, ayay noloshu si caadi ah kusoo laaban kartaa, iyadoo hadda 1,000,000 ay marayaan dadka guud ahaan waddanka cudurka coronaviruska laga tallaalay. Marka waxaa muuqanaysa hadda in weli iyadoo hadda sanadka cusub weliba loo dabaaldegayo oo dadku ay si aada u safreen, in kiisaska cudurka coronaviruska dhimashada iyo dadka isbitaalka loo dhigayaba weli sare ay u sii kacayaan. Marka waa warbixinadii ugu dambeeyey oo aan maanta idinhayo, iyadoo sidoo kalena caawa sanadka cusub uu dhalanayo. Sanad wanaagsan ayaan idin sii leeyahay dhammaanba dadka. Waxaana hadda muuqanaysa in cudurku uu sii faafayo, cudurkii khatarta ahaa oo laga helay wadamada South Africa iyo Ingiriiskana hadda gobollada California iyo Colorado laga soo sheegayo oo dad ayaa laga helay laleeyahay. Marka dadku waa inay taxadir muujiyaan, maskaraadkooda xirtaan, kala fogaashadana ay muujiyaan. Xilli weliba la leeyahay bisha January waxay noqon doontaa bisha ugu dhimashada badan cudurka coronaviruska waddankan Mareykanka. Hadda bishan December ayaa waxay ahayd bishii ugu dhimashada badneyd ilaa iyo markii cudurkan uu bilaabay, laakiin waxaa la leeyahay bilaha January iyo February ee soo socda ayaa khatarta cudurku ay mar kale laga yaabaa.
inay sare u kacdo marka dadku waa inay taxadir gooni ah ay muujiyaan aad ay u mahadsantihiin mar kale aad waan idinka mahadcelinayaa sidaas ugu xiratiin jarnaalkayga intaan mar kale kulmi doona waa saaxiibkiin cilmi waaro idin leh sidaa iyo nabadgeli We'll be right back.